kulanti wacan wanaagsan akhyaartani ka daawataa janaalada ilaaska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal hadana kul wax idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya laga qoraarmaha koonfurta ee bollywoodka kuwaasoo la xiriira xanta jalaayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada teatarada saaran kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha sanaan alaaba xiisoo lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaaska xogaha meel baa joogtana hawada waxaa idin kale nahay maalin wanaagsan kusoo dhawaada akhbaaraadkana waxaan ku bilaabi doonaa filmka jabaan kaas oo uu hogaaminaya jilaag sharuuqan ayaa waxaa la ogaaday goosgooskiisa inta daqiiqo oo socon doona asagoo sidoo kale filimkan helay shahaadada qaadashada ee goosgooska filimka sharuuqan filimka jabaan ayaa wuxuu ka mid ah filimada lagu sugitaanka badan yahay sanadkan kaasoo laga filinayo inuu wacdaro ka dhigay qaybaha tiyaatarada filimkan sidoo kale wuxuu ka dhigaa filimka ugu horeeya hindiya kaasoo directorka reer tamil ee atli uu ku soo caanbaxo waxaana sidoo kale filimkaasi qayb ka ah nayantara iyo vijay sathupathi kuwaasoo hogaaminta filimkaas leh kadib markii uu la yimaado filimkiisa blockbusterka ka dhex noqday qaybaha batan ee sanadkan ee gudaha hindiya iyo meelaha ka baxsanba ayaa filimkiisa u diyaarsan markan wuxuu yahay jabaan wuxuuna filim xiiso weyn laga qabaa soo loo jaduulay in tiyaatar la saaro sebtembar 7-deeda ee 2023 ee sanadkan waxaana markaan warar badan ee kasoo baxay in filimkaasi la xiriira xili muuqaalkiisa kooban iyo sidoo kale goosgooska filimka taas oo ugu dambeyn ay kasoo baxeen in goosgooska la wada suug layahay markaan in faahfaahin ugu dambeeya laga qorayo sida ay qorayso ama information laga soo xoogeynaya qolaa central board of film certification ee loosoo gaabay CBFC ayaa waxaa la sheegay in goosgooska filimku jabaan inuu socon doono 2:15 taas oo sidoo kalena uu shahaadada u qaatay AU certificate taas oo ah universe acceptance waxaana la sheegay in daawadayaal aada u weyn ay sug u laayihiin goosgooska filimkan goosgooska filimkan ayaa weli waxaan lagu dhawaaqin xilliga si rasmi ah loo soo fasixdoono iyadoo wararka qaar aan kala hore qornay qayb ka ahayn in filimka mission impossible qaybtiisa 7-aad lagu soo fasixdoono goosgooska filimka kaasoo tiyaatar uu kori doono isbuuc soo socota ama jimco soo socota ee julaa 2-keeda kaasoo goosgooska uu yahay mid xiisa ka dhex abuuraya daawadayaasha kala hore idinkaan in lagu wadaagna in jabaan muuqaalkiisa kooban lagu soo fasixi doono qaybta fanfire kaas oo la qaban doono julaad 7-deeda ilaa julaa 15-keeda sharuuqan atli filimkooda ayaa jabaan muuqaalkiisa kooban wuxuu kusoo fasixi doonaa xaflad weyn taas oo taamin sida qaab digital a loo soo fasixi doono iyadoo markaana uu yahay mid xiiso leh jabaan ayaa qoraa iyo directorba waxaa ka ah atli halka sharuuqan uu filimkaas la sheegay inuu laba door uu ku leeyahay wuxuuna sidoo kale filim xiiso leh kala soo muuqan doona nayantara vijay sathupathi benyamin sanya malhotra sunil gofer yogi babu redi dogra sida wararkay qoraan filimkan ayaa waxaa muuqaal gaara ku lahaan doono debika badakun iyo sidoo kale talafat vijay iyo sidoo kale sanjay dad jabaan ayaa la xuyay filim ban hindiya kaasoo 7 Sebtembar la daawan doono halka qaybta heestana uu leeyahy anurid wuxuuna yahay mid loogu haray mid heesaha la yimaado filimkan ayaa soo saar waxaa kaa shabakada red chilis entertainment kaas ay isla leeyihin sharuuqan iyo sidoo kale xaaskiisa annaga kale daawad waxaan isla eegi doonaa jalaaga mutum chakraport ayaa hooyadiisa geeriyootay waxay ahayd in ay geeriyootay khamiistii ee ku begnaa julaa 6-deeda santrin defi taas oo ah hooyada dhashay jilaaga dur walba kasoo muuqan kara ay mutum chakraborti waxaana ku geeriyootay mumbai gudaheeda wararkaas ay waxaa xaqiijiyay wiilka ugu yar oo uu dhalay mutum chakraborti ee namashi chakraborti xilli uu wareys oo siinayay anand bazaar online namashi ayaa wuxuu sheegay in ayadiisa ay geeriyootay wuxuuna sheegnay wararkaasi in waruna wuxuu sheegay in ayadiisa markaan aysan la nooleen wuxuuna intaas si raaciyay in ayadiisa ee maalmahan ay la internet cudurro xagga waayeelnimada ah trinamol congress afeenkeeda kunal goosh ayaa sidoo kale wararkan xaqiijiyay isagoo social media soo dhigay sidau kaga xun yahay dhimashada ku timaaday mutum chakraport hooyadiisa wuxuuna twitterkiisa oo soo raaciyay qoraal ah in uu si qalbeen ugu tacsiinayo mutum chakraport in uu waayo hooyadiisa wuxuuna sheegay in mutum iyo qoyskiisaba yihiin kuwa ula qeybsanaya dhibaatooyinkan soo gaara sida wararka ay qoraya shantran defi ayaa waxaa mid ladaa la dhacaysa maalmihii ugu dambeeyay xaalad darii xagga da-da la xiriirta taasoo keentay in ay muddo xanuunsaneed iyadoo sidoo kalena ay ahayd mid ay ugu dambeen ay geeriyootay taas oo sidoo kalena uu yahay mid wararka ay ka tacsideen dadka ugu caansan ee qeybaha hindiya dhinaca kale waxaan sii leegi doonaa daawade waxaa la xaqiijiyay in sharada kabuur ee hogaamiye ka noqon doonta filimka kartik aren hogaamiye ka yahay ee jantu jambion
kolereed ma kaani lagu wadaagne in ee warar ku saabsan filmka Carter Arena ee Kabriqaan ay ku midow doonaan Agentu Champion kaas oo kolor magacaas intaan loo bixin aan la wadaagne iyadoo sidoo kale wararkaas ku soo bixna wararuna markaan ay wararka waxay qoreen Tirsi Sharada Kabuur la xaqiijin in lagu soo daray filmkaas inay hoggaami ay ka noqoto sida xaqiijin qol ugu dhow filmka ayaa Sharada Kabuur waxay saxtay filmka iyadoo sidoo kale Saajid Nadwala ee Kabriqaan ay yihiin kuwa markaan rabay inay Tirshas ay ku soo daraan filmka sidoo kale Tirshada ayaa iyadana hamuun u qabtay doorka filmkaasi waxaana Tirshada aad u xiiseynaysay project-kan sidoo kale taas oo ka dhigtay inay Tirshadan sidoo ugu dhaqsaha badan ay ka dhigtay in ay filmkan ay saxato waxyaabaha xiisaha leh waxa taa in Carter Arena Sharada Kabuur oo filmkan uu ka dhigayo filmkooda ugu horeeya ay ka wada shaqeeyaan iyadoo sidoo kalena filmka La Franjan ee Tote Memakar oo Carter Arena muuqaal gaar ah uu ku lahaa asaatee filmada dhammaystiran ee Agentu Champion ayaa wuxuu ka dhigayaa in Sharada Kabuur iyo sidoo kale Jalaagan ay ka soo wada muuqdaan sidoo kale Tirshada waxa uu dirsan filmkeeda kale Street 2 kaas oo usbuucan kasoo gudubnay ee duubistiis ay ku bilaawday markaan dib ugu soo laabno filmka Agentu Champion ayaa filmka waxaa loo astay in la daawado June 14-teeda ee 2024 ee sanad soo socota wuxuuna filmku ku saabsan arrimaha sportska iyo taariikhda Murrell County Betker kaas oo yahay mid siyaasi iyo sidoo kale mid u dhaqaaqa arrimaha sportska Murrell County Betker ayaa wuxuu yahay mid ku guuleystay abaalmarinno badan sida gold medal ee lagu qabtay Commonwealth Games ee 1970-kii iyo sidoo kale Paralympics-ka ee German lagu qabtay 1972-da filmkan wali aan magac loo bixinayo kale waxa jirta in Sushan Sin Rajput Jalaagar uu yidhi in 2016-kii leelo wadaag shaqada filmka kaas oo aad ka hela saata Jalaagar ayaa xalfin waa kadib markii uu isdilay markaan ayaa Carter Arena wuxuu noqonayaa film sanad soo socota loo daawan doono ugu dambeyn daawada waxaan isla leegi doonaa filmka uu hogaamiye ka yahay Carter Arena iyo sidoo kale Kiara Advani filmkooda Satya Prem Kikatha iyo jimcaha labaad lacagaha filmkan oo la imaaday Satya Prem Kikatha ayaa jimcadiisii labaad isceliyay asagoo filmkan la imaaday 2.5 crore taas oo dhiganta 44,427 dollarka Mareykanka filmkan hoos dhac sameeyay iyadoo uu ka ficnaa maalinta jimcada maalinta koreysay filmkan ayaa la rabin isfacan isku celi isbuucii labaad ilaa uu kasoo gaaray filmka Mission Impossible taas oo jimcaha soo socota la daawan doono filmkan ayaa marka loo fiiriyo wuxuu yahay film afreeja qaabka uu ku socdo filmkan ayaa Janis wuxuu haystaa inuu sameeyo ganacsi gaaraya 70 koror taas oo dhigta milyan 204 iyo 3900 iyo 68 ee dollarka Mareykanka filmkan ayaa isbuuc kale wuxuu haystaa uusan wax dhiba kula jirin kaliya filimada niyad ayaa wuxuu yahay film oo tartan uu la gali karo filmkaas kaas oo shalay tiyaatarada oo jimca oo karay kaas oo filmkaas maalintii isku tiyaatarka keenasna 70 leeg filmkan ayaa wuxuu ku wacnaa isbuucii si kowaad asagoo ku jiraday maarshara lacaga fiican halkaas ka keenay hadaba filmka ayaa isla eegi doonaa isbuucii iskood wuxuu leeyahay 47.5 crore jimcihiisa la filmku wuxuu leeyahay shala 2.5 crore taas oo dhiganta 44,427 ee dollarka Mareykanka filmka sidoo guud waa 50 crore oo nadiif ah taas oo filmka u dhiganta 888,549 ee dollarka Mareykanka inta aynu kusoo koobin daawada muuqaalada iyo warbixinada maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka kaas oo aslan waxaan wararku wixii saabadan oo la wadaagi karteen daawadaashina ku taxambarta tusmada filmada isku galbarta kale ee isku xogaa dad warbixinaan ka shalay inuu sara soo saxabtin la wadaago oo kuma sitina laa usad muuqaalada daawatan kan geys xignaa fi amanillaah